Sabtidii dhaaftay ee Soomaaliland si rasmi ah looga fadhiistay guud ahaanteeda imtixaanaadka ah dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee Soomaaliland. Asa ahaatee, qaar ka mid ah ardaydii u fadhiistay imtixaanaadka fasalada 4aad iyo 8aad ee Sabtidii ayaa waxay cabasho ka muujiyeen habkii hannaanka loo qaaday imtixaanaadkaasi, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in saameyntii uu ku reebay COVID-19 awgeed ay in badan fasax kaga maqnaayeen fasalada 4aad iyo 8aad, sidaasi awgeedna imtixaanaadka ay wasaaradda iyo xafiiska imtixaanaadka qaranku ka qaadeen uu ahaa mid aanay isku ogeyn maadaama uu saameyn ku yeeshay COVID-19 sida ay sheegeen. Guddoomiyaha imtixaanaadka qaranku wuxuu sheegay ardaydu inay imtixaanka ku geli doonto form 4. Ardaydana waxa kaliyata ee maanta looga baahnaa waxa weeye laba qodob ba ardayda, laba caqabadood ba ardayda sanadkan haystay. Labada caqabadood waxay yihiin ardaydu kow sanadkii hore corona jiray, sanadkii hore waxba may dhigan notary iyagoo kala bar ku jira ayay wasaaraddu fasaxday. Amarkii wasaaradda iskuuladu ixtiraameen ardaydu saasay fasax ku galeen iyo macallimiintuna cashare la dhigtayna haba yaraatay kala bar mooyaane intii dambe lama dhigan form 3-gii. Form 4-kiina kadaalig iyadoo aan waxba la dhigan notarygiina wax badan qabiya ahaayeen ayaa form 4-kiina sidii fasax lagu galay. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday in ardaydii ay imtixaankii ay kala kulmaan inaan wax badan chapter-ro aad u tiro badan oo aanay dhigani imtixaankii loogu soo diro. Imtixaankaas wuxuu sheegay Mr. Daawud inuu ka koobnaan doono guddoomiyaha imtixaanaadka qaranku annagoo ixtiraamayna inuu ka koobnaan doono 4 oo kaliyata, islamarkaana la qiimeyn doono xaaladda ardayda. Ardaydu imika waxay ku jirtaa xaalad kala duwan, waxyaabaha ardayda haystee dhibaatada ay u baahan in la saxaxta waxa weeyaan wasaaraddu ay u baahan tahay in ka feejignaato. Waxaa jira chapter anigu aan dhigtay anigu aan oo ilaa iska socda, waxaa jira chapter aan u dhiganin iskuulka kale igu xiga aan u dhiganin laakiin anigu aan dhigtay imtixaankiina waxaa laga yaabaa inaan ku wada gelino. Sidaa daraaddeed arrin aad u adag weeye. Imtixaankani markaanu galay wuxuu ka kooban yahay form 1, form 2, form 3. Weliba maadooyinka badankooda waxa ugu badnaa maadooyinka qaar, waxa ugu badnaa 3 iyo 2 inta dambe. Maadooyin waxa jira aanan dhiganinba muxuu ahaa cashare form 3 iyo xataa koroonihii ay ku beegantay aanu galay. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye Daawud, waxaanu ku ballanay waanu ka hadlaynaa Daawud boqolkiiba 70 wuxuu yiri 4 baa lagu qaadayaa. Waad ogtiino maxay heeday korona dhacay, waad ogtiino laba bilood oo fasaxa la galay. Wuxuu yiri jabtarada hore ayaa idinka soo qaadayaa boqolkiiba 4-7, boqolkiiba 4-7 haddaba kumay jirin. Waxaana ku jiray waxa weeye inta 4-kii jirtayna waa jabtaradii dambe. Mid kale aan ku darayaa cabashaa, Daawud wuxuu noo diiday kukuleeterkii. Anagu waanu ixtiraam baan u haynaa maxay hadii guddoomiyahayga, laakiin xaqiiqda jaan ka hadlayna kukuleeterkii buu noo diiday. Fiisikis iyo maatis iyo kemistri waad garanaysaa. Dee waxaa lagu macallinka noo dhigaya wax kale iska daayo ayaa maalin keliyaata maxay hadii bilaa kukuleeter aan ku shaqeyn. Dee sidee markaa arday u noqotaa inuu uga shaqeeyo? Ta kalaan ku daraya waxa weeye ardayda qaar waxaa la helay iyagoo ardayda qaar waxay heleen fiidiyo iyagoo taxaan ku jira iska soo duubayaan, annagana kaadidii baa nolol jiray inaan u baxno. Waxaa ku jirtay in aanan dhigan oo korona uu jiray fasax jiray ayaa laga soo buuxiyey. Annaga waxaan ku cabanaynaa maadooyinkii oo sidii naloogu sheegay noqon waayey. Marka waxaan leenahay dee bal ama sixiista ama dib isku soo noqda ama imtixaan dambeba nagu celiya, anagu saasa baan ku calool adagnay. Dhowrka jabtar aan dhigan aanu habeen walba qaybnaa, haddana waxaanana subaxin waxaan ugu niwaadnaa imtixaanaanan garanayn. Imtixaankan garamayna meel lagu soo diyaariye. Guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka waxaan leeyahay dib bal noogu noqdaa sixitaankaa nooga yara hagaajiya un bal inaad khalidkiina dib kasoo saxdaan bal isku day. Cabashooyinka yara jira waxa weeyaan oo laga cabanaya in 70% lalahaa 4 buu noqonaya, inay ardaydu leeyihiin 70% uu ka yaraa imtixaanku 4, laakiinse wuxuu badnaana waxaa odhan karaaba 70% form 3 buu ahaa welibana xilligii iyo form 2 welibana xilligii lagu jiray koronaha. Dowladduna waxaan u maleynayaa ciladdaas waxay ka timid nimankan imtixaanka diyaarinaya oo aan qiimeynin oo qiimeyn lagu sameynin imtixaankan ay soo gudbiyeen habkii iyo intii lagu talagalay miyuu dhaafay mise waanu dhaafin.